agaasimaha imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada iyo da'da tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo agaasimiyaasha imtixaanaadka wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada dalka ayaa maanta kormeerayeen dhaindhayn ku tagay xarunta uu ka socdo saxiidda imtixaanka qaranka ee fasalka 12aad ee dugsiga sare ee sanad dugsiyeedka 2023-2024. agaasimiyaasha ayaana mid mid u kormeera fasallada kala duwan oo ka socdo saxiidda imtixaanka iyagoona warbixin ka dhigaysta guddiga imtixaanka gacanta ku haya. Madaxa saxiidda imtixaanka qaranka Axmed Cabdi Axmed ayaa sharaxay heerarka uu marayo imtixaanka marka la saxayo. Wuxuu ka bilaabmaa howlaha saxiiddu in qof macalin ah oo saxa la yidhaaha magaciisa ama imtixaan saxa ayay ka bilaabantaa. Xaashida koowaad, dadka sawirada waa dadkii saxayaasha ay u taagan yihiin, waa tallaabada koowaad ee habraaca saxiidda imtixaanka uu maro. Saxaha imtixaanka marka laga gudbo, waxaa ku xiga qof labaad oo la yidhaahdo hubin ama horjoogaya. Si guud qofkani wax ma saxay isagu, laakiin waxa uu hubiyaa wixii la soo saxay. Dabcan dad badan waxay soo saxeen, boqolkiiba boqol ma wada hubin karo, laakiin percentage cayiman ayuu hubiyaa. Waa hubiyaha koowaad qaabka imtixaanka loo socdo. Intaas keliya laguma dayna si cadaaladda loogu dhowaado ama wax cadaalad u dhow loo helo. Waxaa jira hubiye labaad oo qofkaasi ku sii xiga, oo isaguna ah qofka hubinta labaad lagu magacaabo. Agaasimaha imtixaanka wasaaradda waxbarashada Xuseen Muuse Sharaawe ayaa ka warbixiyay ujeedka kormeerka agaasimiyaasha imtixaanaadka maamul goboleedyada dalka ee maanta ku soo gaareen xarunta uu ka socdo saxiidda imtixaanka qaranka. Ujeedka ay ku yimaadeen halkan oo ay ku soo kormeerayaan waxay tahay in ay bal arkaan hannaanka iyo habka imtixaanka loo saxo, ayna goob joog ka noqdaan habka uu maro imtixaan saxiidda, ayagana markhaati ay ka noqdaan maadaama ay qayb ka yihiin maamulka imtixaanaadka. Ugu dambeyntii, agaasimiyaasha imtixaanaadka wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada dalka ayaa ka hadlay ujeedka kormeerkooda maanta. Waxaan maantay oo taariikhdu ay ku beegan tahay 4 bisha August soo booqanay xafiiska imtixaanaadka shahaadooyinka oo ay ka socoto shaqadii saxitaanka imtixaankii qaranka. Runtii waxaan bogaadin mudan sida shaqadu u socoto, loo dubariday, loo agaasimay, hawl wadeenna loo carbiyey, shaqadana ay gacanta ugu hayaan. Waxaan soo aragnay maaddo kasta iyo hannaanka ay u socoto iyo halweynada saxaya. Runtii waxaa na dhiirigeliyey habka transparentiga ah oo ay u socoto qaab saxitaanka imtixaanka. Runtii waxaan rabnaa in si guud aan uga mahad celino uguna dhiirigelino sida cadaaladda leh, wanaagsan, daah furan ee imtixaanka loo saxayo. Waxaa hubaala in ay joogaan macalimiin iyo mas-uuliyiin u tababaran oo nidaam kasta oo process imtixaan u mari lahaa laga taxadaray. Hadday noqon lahayd saxiidda, hadday noqon lahayd maaragtay sidii haddii uu process ama wax khaldamo loo dabageli lahaa si guud, sida habsamid leh ee u socoto saxitaankii imtixaanka. Runtii waxaan aad ugu qanacnay qaabka imtixaanku u socdo iyo sida macalimiinta ay u saxayaan oo transparent, cadaalad ah, aysan ogeyn ardayga wuxuu yahay iyo meeshuu ka yimaaday. Ay keliya ogyihiin inay saxayaan imtixaan ardayga uu leeyahay oo keliya. Bulshada waxaan rabnaa marka inaan u caddayno in halkan ardaydii imtixaanka gashay in imtixaankoodii lagu saxayo qaab cadaalad ah. Ayaan aadan ciise warbaahinta qaranka Muqdisho.